بسم الله الرحمن الرحيم كل تي وعند وضي الكاني وأوغال كميديا كسور وهذا برهم شوريت كأن قد بدا عن دكوا هنا وحا كميدا دجال أن وحلا إسكولا هرين أوها تنكسر دو غوي جيتوبيا كواس أو جيست بربر بحلة أو جارين إن عيادة ديرتو عيادة حمريسو سور رؤيا مغالا لهلاي أو موجينيا هبكي إذا كمل تريغا إتوبيا أو جبي أهم ببص بيري إيضا رول كالالوغو يجديد بدن أو كولايا هاي لهايان إذا مدى ملتريغا إتوبيا كواس أو وير ربقالا لغو غادي wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya oo xilligan cir iyo cira ayaan soo gudbin doonaa qodobada kale waxa ku jira qodobada kalena waxa ku jira wixii amhaare joogay magaalada Diyeese ee caasimadda Wolo oo ku soo biiray difaaca magaalada iyaga oo baangada sita shacabka amhaarada oo durba qaatay baaqi ka soo yeeray madaxweynahooda tashagar ka oo culimada dhawaan ugu baaqay inay shacabka ku dhiirigeliyaan inay dagaalka ku biiraan maadaama waxay u dagaalamayaan ay tahay qadiyadooda iyo diintooda warar ku saabsan xaaladda Itoobiya ee xilligan ayaan soo gudbin doonaa qodobada kale waxa ku jira Ra'iisul Wasaare Abiy oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabiyeen ciidamada tababar uu u socday Abiy ayaana sheegay in dalka Itoobiya geesiya ay ka dhasheen waa sida uu hadalka u dhigay xilli xaalku uu ku xun yahay gobollada Amhaarada iyo Cafarta oo duulaan aan waxba loo reeban ay tigreegu ku qaadayaan qodobadaas iyo waxyaabo kale ayaa soo gudbin doonaa saaxiibayaal hadii Allah awood leh ogolaado walaasad daawada markii hore waxaan si sharaf ku jirtay kaaga cusaneynaa inaad muuqaalka like saarto aragtidaada ku aadan qodobadan la wadaag nugu soo biir oo kamid noqo saaxiibadan ugu xira si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka subscribe saara channelka oo na dhiri geli gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha ugu dambeeyay aynu halkaan soo gelino mahadsanid waa sabti daawada yaal taariikhduna waxay ku beegan tahay 4 bisha 9aad sanadka 2022 aynu ku bilownay xaaladda Itoobiya ee xilligan ayaa ah mid aad u adag iyadoo dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi ay aad u sii xoogaysteen dagaal aan waxba la iskula harin ayaa xilligan ka socday waqooyiga Itoobiya kuwaas oo geystay burbur baaxad leh oo gaaray dhinacyada dagaalamaya waxaa la arkayaa muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka socdo oo uu ka muuqdo burbur xoog leh dagaaladan oo soo bilowday shalay ilaa iyo haddana socda isla markaana haatanba xoogaysay ayaa militariga Itoobiya waxaa ku gaaray jabkii ugu xoogganaa iyadoo gaadiid kolonya ah iyo ciidamo la socday dagaalyahanada TPLF ee jidgal ku sameeyeen kuwa oo gabi ahaanba gubay isla markaana burburiyay hubkii militariga Itoobiya iyo sidoo kale gaadiidkii kolonyada ahaa ee ay wateen weerarka dambagalka ah ayaa lagu gaaray ciidamada militariga Itoobiya oo socdaal isaga jiray dhinacyada wali wax guulaha kama sheegan dagaalkan balse sida muuqata militariga Itoobiya ayaa halkan jab culus ku gaaray dhinaca kalena wixii amhaare joogay magaalada Diyeese ayaa ku soo biiray difaaca magaalada iyaga oo baangada wata amhaaradii oo faraha ka badan isla markaana aadbad mooday in cidii aysan magaalada ku harin ayaa ku biiray dagaalka iyadoo ay u muuqatay in shacabku ay qaateen baaqi madaxweynahooda tashakare ahaa in dagaalka ay ku biiraan isla markaana wixii ay qaadan karaan ay qaataan madaxweynaha amhaarada oo dhawaan kulan la qaatay hoggaamiyihii diimeedada dalkaasi ayaa ugu baaqay inay shacabka ku baraarujiyaan in dagaalka tigre ay qayb ka noqdaan si loo difaaco si ay u difaacaan deegaanadooda waxaa la arkayaa dadka amhaarada oo wadooyinka lugeynaya isla markaana gaadiid wata iyagoo baangado ku hubaysan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabiyeen ciidamada tababar uu u socday Abiy Ahmed oo munaasabadan qalin jabinta ah ee tababarka loogu soo xirayay askartan Itoobiyaanka ee ka mid noqonaya ciidamada federaalka Itoobiya waxa uu amaan ugu qabay ciidamadan isagoo sheegay in geesiya ay dalka ka dhasheen sida uu hadalka u dhigay dawladda Itoobiya ayaa ku dadaalaysa inay basato ciidamadeeda oo nusqaamay maadaama qoomiyad loo kala baxay iyadoo markaan ardayda macallimiinta iyo cid kasta oo qaadan karta ugu baaqaysa inay ku soo biiraan ciidanka tababarkana ay qaataan dhinaca kale odayaasha amhaarada ayaa qayladhaan afka furtay iyagoo yiri waanu isdifaaci doonaa dagaalami doonaa si aan dhulkeenna uga difaacno dagaalyahanada tigre oo doonaya inayna cirib tiraan odayaasha amhaarada oo ka soo baxay guryahooda ayaa isugu yimid bannaanka magaalada waxayna shacabka amhaarada ugu baaqeen in ciidamada ay garab siiyaan isla markaana ay dagaalamaan odayaasha amhaarada ayaa muuqaal ay baahisa amhaaradu la arkayaa iyaga oo bannaanada u soo baxay isla markaana dhiirri gelinaya ciidamada amhaarada iyo militariga Itoobiya ee dagaalka kula jira dagaalyahanada TPLF dhinaca kale madaxweynaha amhaaradu agagnaahu tashakar waxa uu dagaalka socda ku sheegay inuu yahay mid xaq ah oo diintooda ay ku difaacanayaan madaxweynaha amhaarada agagnaahu tashakar oo kulan la qaatay hoggaaminta diimaha kala duwan ee deegaanka amhaarada ayaa ugu baaqay inay shacabka ku dhiirri geliyaan in diintooda ay difaacdaan sida uu hadalka u dhigay
culimada tigreegu waxay shacabka dagaal geliyaan iyagoo gacanna qor ku sita gacanna maskal ku wata dagaalkan waa mid lagu difaacayo diinteena iyo dalkeena madaxweynaha amharada ayaa sidaa sheegay agana u tashan karo dagaalkan mid xaq ku tilmaamay hay'a hoggaamiyasha diimaha kala duwan ee uu la kulmay ugu baaqay inay dagaalka soo galiyaan kuwa raacsan ama taabacsan iyaga iyo waliba caruurtooda dagaalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii baahaya isagoo isu beddelaya mid qoomiyadeed dhowaan ayay ahayd markii militariga Itoobiya ay ugu baaqeen ardayda iskuullada ardayda jaamacadaha kuwa madrasada macallimiinta iyo dhammaan cid kasta oo qara qaadi karta inay ku soo biiraan dagaalka si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa TPLF waa hagaag qaybaha dhexe ee barnaamij shureedka ogaalka media qaybtiisa koowaad ayaa daawanaysaan dhowaan waxay ahayd markii nin lagu magacaabo Tewadros uu sheegay inuu ganacsi jigjiga ku lahaa uu xiray si uu uga qayb galo dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ninkan oo sheegay inuu ku dhashay Gandar waxa uu sheegay in ganacsigiisii gaarka ahaa ay kala cuslaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo badbaadada jiritaanka dalkiisa sida ayuuna ku dagaal galay balse haatan waxa la leeyahay ninkan ayaa xalay ilaa iyo haatan lagu la'yahay raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib dhigay iyadoo laga cabsi qabo inuu u gacan galay dagaalyahanada TPLF oo iyaga dartood uu jirjiga ganacsigii uu kala ahaa kaga soo tagay si uu dagaalka qayb uga noqdo oga dambeyntiina wararka ugu waaweyn Soomaalida dhankooda haddaan jaleecno warar aan helnay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin agaasimaha NISA uu dalka isaga baxay muddo dhowr cisho ka hor inta aan la shaacin geerida igraan tahliil Fahad Yaasiin ayaa la sheegin halka uu ku sugan yahay maadaama safarkiisa uusan ahayn mid ku salaysnaa qorshe shaqo waxaa sidoo kale soo xoogaysanaya baaqa loo dirayo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka oo ku aadan in wax uu ka qabto madaxda taliska NISA ee lagu tuhmayo inay gacantooda ku maqan tahay marxuumad igraan tahliil ra'iisul wasaare Roble ayaa hadda ka hor shaqada ka eriyay Cabdullaahi Kulane oo ahaa agaasime xigeenka NISA kadib markii uu jabiyay amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr cisho kadib ayuu Fahad Yaasiin dib u magacaabay Kulane isagoo u dalacsiiyay jago ka saameyn badan tii uu horey u joogay oo isla NISA ka dhex tirsan Roble markaas safar shaqo ayuu dalka UK ku joogay markii uu soo laabtay kadib ra'iisul wasaaraha Roble wax sharci ah kama qaadin tilaabada uu Fahad Yaasiin ku dhaqaaqay ee ahay inuu u gadaal maray go'aankii uu shaqada kaga eriyo Kulane dhanka kale xoga aan helnay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo in tilaabo muuqata uu ka qaado hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dacwad lagu soo oogi doono Fahad Yaasiin isla markaana uu shaqada ka ceyri doono ra'iisul wasaaro kiiska igraan tahliil ayaa aana qabiil durba isu bedelay iyadoo baladweyne lagu afduubtay laba wiil oo ku heyba Fahad Yaasiin arrintan oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga dhidhiyeen isla markaana lagu baaqayo in xaaladda la dejiyo lama oga tilaabada uu qaadi doono ra'iisul wasaare Roble oo indhaha shacabku ay wada hayaan haatan isagoo wajahaya laba daran mid dooro khubarada siyaasadda waxay leeyihiin Roble uma fududa inuu xilka ka hayoobiyo Fahad Yaasiin waxaana suuragal ah inuu kiiskan isaga aamuso sumcaddiisa ayaa ku xiran iyadoo la arki doono saacadaha soo socda tilaabada uu qaado guud ahaan barnaamij shureedka iyo ogaalka media ee galabta ayaa intaa ku dhann daawada muuqaalka like saar aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga nagu soo biir daawada oo na dhiirri geli naguna taageer hoosha aan ku hayno subscribe saara channelka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha aynu baahino mahadsanid.